shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa sidoo kale waxaa diirada lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dowlad goboleedada ee dalka iyo sidii markaasi wax laga yeeli lahaa. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaana shirkan shir guddoomin doona. waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdibare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka saalax axmed jaamac, madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdixasiis xasan maxamed lafdagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdullaahi xuseen guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale. shirkii kani ka horreeya oo dhacay bishii juun ee 2023 ayaana sidoo kale qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, sidoo kale in la hirgeliyo doorashada golaha deegaanka ee dowlad goboleedada, iyo sidoo kale wax ka beddelka arrinta dastuurka. qodobadaasi qaarkood ayaana sidoo kale ilaa haatan aanan dhaqan gelin marka laga reebo dastuurka oo ay dowladda federaalka soomaaliya ay wax ka beddel ay ku samaysay, kaasoo dood adag markaasi abuuray, sidoo kalena dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen in aysan waxba ku darsan doonin dowladda federaalka soomaaliya. afar shir oo golaha wadatashiga qaranka ay yeesheen ayaana sidoo kale waxaa dibadjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, waxaana uu sidoo kale dhowr jeer uu ku celceliyey inuusan ku qanacsanayn qaabka markaasi loo wada hannaanka dowladnimada ee dalka. madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaana waxa uu sheegay in dastuurka heshiiska lagu wada ahaa ay markaasi dowladda federaalka soomaaliya ay ku tumatay, kaasoo markaasi intiisa badan dastuurkaasi wax ka beddelkiisa lagu sameeyey sanadkii 2012, waxaana sidoo kale markana ay muuqataa in dowlad goboleedka Puntland ay ka biyadiideen shirka golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale wax ka beddelka arrinta dastuurka, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo jeetamaysay baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaana sidoo kale wax ka beddel ku sameeyey habraaca, waxaana sidoo kale loo gudbiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyadoona ugu dambeyn uu saxiixay madaxweyne xasan sheekh maxamuud. Puntland ayaana sidoo kale waxay sheegtay inaysan quseynin arrintani, waxaana ay sheegtay inay muhiim ay tahay in dastuurka heshiiska lagu wada ahaa dib loogu laabto. shirka golaha wadatashiga qaranka ayaana sidoo kale waxaa la hadalayaa in madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ay xilligan ay dalbanayaan muddo kordhin, taasoo ku eg xilliga 2026 kaasoo dhammaanayo muddo xileedka madaxweyne xasan sheekh maxamuud. waxaana sidoo kale markaasi dalabkaasi wata qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ee dalka, waxaana markaasi ka mid a qodobkaasi ay madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyadaba ay lafaguri doonaan. waxyaabaha ka soo kordha shirka golaha wadatashiga qaranka halkan ayaad kala socon doontaan. isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka. adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. isbitaalku waxa uu leeyahay kombyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. hamugaan dawo clinic.